xilligan oo lagu jiro xilli xagaaya ayaa kalluumaysatada ku dhaqan magaalada Berbera waxa ay ka cabanayaan kalluun yaraan soo food saartay kalluumaysatada magaalada Berbera sidoo kale waxa ay kalluumaysatadu cabasho ka muujiyeen waraaq la sheegay inay ka soo baxday xafiiska wasiirka wasaaradda xanaarada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Xasan Maxamed Cali Gafadhi warqadaasi oo sheegaysay in 2030 bishan 8-aad ay aanu ku jirno inuu la wareegayo barafdhali ay hay'ad madax bannaani u sameysay kalluumaysatada magaalada Berbera iyadana hore ula wareegtay wasaaraddu garaash loogu talagalay in lagaga shaqeeyo gaadiidka badda oo ay sameysay isagana hay'ad madax bannaani kalluumaysatadan ayaa waxay fariin u direen madaxweynaha Soomaaliland iyagoona ugu baaqay in barafdhaliyahaas iyo garaashkaasi gacanta hay'adahaasi loo daayo si ay uga faa'iidaystaan kalluumaysatada magaalada Berbera magacayga waxa la yiraa Muqtar Cabdixirsi waxaan meeshan ka kalluumaysanaa baddaas oo aan ku aadnay saxiimada yaryar iyo laashash ma haysano wax seeftiya qalabku mararka qaarkood wuu naga go'a wuu naga dayacay waxa weeye kaayaga luma cid doontaa ma jirto wallaahi waxaanu leenahay wallaahi wasaaradda anagu waxaanu isaga aragnaa filim kartoon waayo waxeedba waa bareefado dad kale ayaa ku shaqaysanaya geelashkii iyo barafdhaliyihii iyo wixii badda adigu wasaaradda ku magacaaban laakiin markii hore shirkad baa ayaa gacanta ku haysay fairfish la yidhaaho laakiin iminkasta lagu maqaala wasaaradda la wareegtay baa lagu dhi ayaa la wareegtay baa lagu dhi labada wasaaradood baa laysu saartay xoolaha iyo tii kale waxaan ka xabsanaynaa madaxweynaha Muuse Biixi in lala doono wasiir gaar oo shaqeeya xagga badda ayaan u baahanahay oo dhibaatooyinkayga la socdo wax nagala qabta ayaa loo baahay meeshan baddan waad aragtaa siday tahay wasaarada ma hayno wasiiro ka shaqeeya lama hayo waa adiga arkaya kalluunlaana way ka jirtaa kowdhadii wax loo qabto wax la taro lala socdaa loo baahan yahay wasaaradii waa loo baahayn haddii imika wasaarada la doono lama helo ee marxaa imikana waad arkaysaa si iyo laashashkii gebigoodiba dabayshi waa isku waas markaa balka waran markaa badda taalo kala dhibaatada ku dhacdo wax gurmada ma ka heshaan wasaaraddii kalluumaysiga may wax gurmada lagama helo baymaka looma qofkaasna saasaa looga quustaa badda qaataan bay haddayna ka bixin xeebaha iyo manta ayna ka caariyo lamama arkaba marka maxaa ka codsanaysaa wasiirka iyo wasaaraddan waxaa laga codsanayaa gaadiid badbaadasha oo lagaga daba tago nimanka ayaa loo baahay waxaan u baahannahay barafdhaliyaasha ay fairfishin samaysay in sidoodii loo daayo oo sidoodii u shaqeeyaan wasiirka wareega la wareegayana wax faa'iido ka soo muuqataa ma jiraan sida geeliskii markuu daayacay oo kale ayuu iyaguna u dhaamacayamaan haddii wax laga qaban waayo oo si degdega wax lagu qaban waayo marka madaxweynaha iyo guurtida waxaan ka codsannaa in meeshan loo soo jeesto ilaahan dhaqaale ee sii socda ee hoos u sii dhacaya labada wasaaradood ee sul saarana in la kala reebo oo laga dhigo mid qudhaata oo u shaqaysa badda anagu waxaan nahay kalluumaystayaasha badda wax allaale waxna taraa ma jiraan haba yaraatee haddii laash laga lama ciidanooma doonto haddii qaar la waayo lama doono wax qalab ciidanama siiso wax tar kale ma qabno waa sida ka wasaaraddana waxba kama helo wax allaale wax ka shaqeeya ma jiraan hantidii lagu shaqeyn lahaa lamaba hayo marka laashka xumaada bilbu halkaa walaa boosaaso iyo waxbaa kadama looga doonaa meeshan waxa weeyaan waxaa la yidhi wasaaradda la wareegaysa barafdhaliyihii de anagu waxaan u arkaynaa hadday wasaaradda la wareegto inay meesha xirma doonto wax allaale wax faa'iido aan lahayn awalba dee geerishkiiba ay la wareegtay sidii baa u xiran yahay haddii barafdhaliyahan la wareegtona de waa xirmaysaa de markaa waxaan leenahay yaa lagu wareejiyay kalluunlaha ambo sideed ha ahaato ayaa ula lahay anugu madaxweyne waxaan leenahay horta tan wasaaraddu maanta ay la wareegayso shirkadii fair fishinga barafdhaliyaha timidana madaxweyne haddii maanta ay la wareegto barafdhaliyihii geerishkii siduu noqday baanu aanu arkaynaa
waay maanta kadib baahideedii laguma tirin gaadiidkii naga xumaaday iyo sidii loogu haqabtiray sidii dee ay ugu socon jirtay ma jirto marka kaleen ka hadlayna waxa weeyaan arrinka labada wasaaradood wasaaraddii kalluumaysiga iyo wasaaraddii xanaanada xoolaha labadaa in loo tala isku keena tanna waa shirkad gaara oo waxay iyadoo isku socodna maaha isku dhaqaalana maaha tan maqaana ka socod badan maanta intaasoo kuma qofaa dee yahay kaarsaaqaya isku midna maaha waa laba hawsheedu ay leeday marka taana waxaan ku codsanaynaa madaxweynaha inuu iskida wasiirka in labadaan la kala daayo wasiir gaaro loo sameeyo waxba annaga nooma qaban cidba kama aragno wax cidoon ka aragnay may midnaba waxba kama nalaa annagu waxaanu ka aragnay oo naga soo gaaday halkaa imika sanad baan joogay sanadkaa wax iga soo gaadhay ma aragba maxamed cabdilaahi soo fadhiistay star tv magaalada berbera